qodobka koowaad kusoo dhawaada dhegeystayaal madaxweynaha garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay ciyaartoyda da'yar waxaa garoonka diyaaradaha aadan cabdulla cismaan aadan cadde soo gaaray ciyaartoy da'yar 11 sano Soomaaliya u matalayay koobka iskuulada jaamacadda Carabta waxaana halkaas kusoo dhaweeyay dad aad u fara badan kuwaas oo kalsooni u muujiyay da'da yar ee guusha soo hoyday sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uusan ka duulin garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kula kulmay da'da yar 11 jirka ah ee ka soo laabtay dalka Qatar madaxweynaha Soomaaliya ayaa ciyaartoydaasi gulaha ka soo hoyay dalka Soomaaliya ku tilmaamay geesiyiin qaran oo Soomaaliya magac u soo jiiday wuxuuna intaa ku daray in dhalinyaradaasi ay dowladda garab taagan tahay ciyaartoydan 11 jirada ah ayaa waxaa soo hoyeen guulo la taaban karo maadaama ay soo bandhigeen ciyaar wanaag iyadoo laba mar barbar dhac galay dalalka Imaaraadka Carabta iyo dalka ciyaarta koobka hirgelin ee Qatar وهذا أنفعيا سوماليدا هايسد دلشة سويدن أما يوروب ونقوليا دلك بقرطويدا إنجليزيا واحد دولة سويدن أي أقبشي إن دتك ده وقوليا إغلان لقى جوست العجها عرتا إغلان لقى بحشة رئيس الوزراء دلك سويدن ستيفن لوفسون أي شيء إن ديار وياهي إنه أقبل شروطه دلك بقرطويدا إغلان كحرتي إن كمدهان شها kasii mid ahaanaysa ururka midowga Yurub taasi oo ah in loo ogolaado dalalka England uu macaawino qayb ahaan ama guud ahaanba ka jiro dadka haysta dhalashada wadamada Yurub ururka midowga Yurub ee ka shaqeeya dalka boqortooyada England ra'iisul wasaaraha Stephen Lofton ayaa intaa ku daray in arrintaasi ogolaanayo si mushkiladaha ka dhex jira midowga Yurub iyo dalka England xal loo helo madaxda sare ee wadamada ururka midowga Yurub ayaa maanta shir ay ugu xaajoonayaan arrimahaasi waxay isugu yimaadeen magaalada Brussels taasada ka horeysan taasada ka horeysan ha dacdooyin kale oo hayaan Norway oo amaantay hooyo Soomaaliyeed wasiirada isdhaxgalka ee Norway ayaa amaantay hooyo Soomaaliyeed oo la yiraahdo Kaafiya Cali Xasan oo jadeedada ka soo baxda lagu magacaabo Deeg Blader ay qortay hooyadan ayaa ka mid timid wadanka 2008 lehna 5 caruur ah wasaaradda ka tirsan xisbiga FRP ayaa baryahan dhan lagu eedeynayay inaysan fiirin dadka ajaanibta ee wadanka horumar ka sameeyay ayadoo aanan laga filaynin ayaa waxa tusaale ku soo qaadatay Kaafiya wasiirada oo tiri waa in lagu daydaa Kaafiya ayaa hooyo jirta 43 sano timid Norway ayadoo aanan soo dhigan wax iskuul ah Kaafiya ayaa wax ka baratay wadanka Norway ilaa ay heer ka gaartay Kaafiya oo soo loo amaanay ayaa ayada haysata shaqo joogto ah كولونيل كريستيان Mareykanka ayaa Soomaaliya ku daray liis cusub Soomaaliya Yemen Liibiya ayaa lagu daray liiska dalalka walaaca laga qabo marka
marka loo eego barnaamijka ogolaanshaha fiisa la-aanta laga soo galay maraykanka washington d c dowladda maraykanka ayaa dalalka soomaaliya yemen libiya ku dartay liiska dalalka walaaca laga qabo marka loo eego barnaamijka ogolaanshaha fiisaha la-aanta ee laga soo galay maraykanka visa waiver program waxda ammaanka gudaha homeland security ayaa khamiistii dhaweyd toddobaadkan dad booqday dalalka shanta sano la soo dhaafay ku adkayn doonta hanaanka lagu helo fiisaha ee maraykanka xayiraada cusub ayaa la soo rogay iyadoo lagu cuskanayo sharciga la ansixiyo kadib weerarkii November ee Paris muwaadiniintan wadamada la ogolo maraykanka markii hore maraykan usoo safri jireen fiisa la-aan ayaa hadda laga doonaya inay fiisaha ka dalbadaan qusuliyadda maraykanka haddii ay 5 sano la soo dhaafay ay u safreen mid ka mid ah dalalka Soomaaliya Yemen Libiya waxda ammaanka ee gudaha ayaa sheegtay in shuruudaha cusub aysan si toos ah u saameyn doonin muwaadiniintooda ka yimid dalalka aan fiisaha u baahnayn in ay maraykanka soo galaan oo ay ku jiraan muwaadiniinta labada dhalasho haysta ee Yemen Soomaaliya iyo Libiya xanibaaddan cusub ayaa helitaanka dalka ku galka maraykanka ayaa la soo rogay iyadoo hay-adaha ammaanka maraykanka ay diiradda ku hayaan khataraha ka imaan kara dagaalyahanada shisheeye ee xag jirka waxaana ay doonayaan in ay adkeeyaan fursadaha ay kooxahaasi ku helaan oo ay ka faa'iidaystaan dalku galka oo ay adkeeyaan dowladda maraykanka